inaan ka soo hormuuqdo tolweynahayga quruxda badan leh anigoo matalaya xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID anigoo ah ogeyihiisa biyaha injineer cabdisalaam maxamed muuse basbaas. Guud ahaan waan salaamayaa salaadiinta, siyaasiyiinta, cuqaasha, culimada iyo hooyooyinka iyo hablaha quruxda badan leh horteeda soo fadhiya. Aqalkaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa baa layidhi. Magacaygu sidu basbaas u yahay ilmaadeerayaal, waxaan doonayaa haddii ay iga soo barqadaan hadallo kulkulul inaad ii dul qaadataan, laanna waxaan doonayaa inaan kula saxmaa. Hadalka waan soo koobayaa lix qodob oo keliya kaga baxaya oo anigu mar haddaan political issue aan ahay. Lixdaa qodob waxay noqonayaan: qodobka koowaad inuu noqdo xaaladda guud ee dalku uu marayo iyo xaaladda siyaasadeed ee lagu jiro. Qodobka labaadna waxaan kaga baxayaa inuu noqdo ballanqaadka guud ee xisbigu uu sameynayo beelweyntan guud ee axmed sheekh isxaaq guud ahaanteed meel kastoo ay degtaba. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigayaa arrimaha toolnimada guud oo aan doonayo iyadana inaan si yaro dhiibaliya aan u dul istaago. Qodobka saddexaadna waxaan oranayaa tala iyo tusaale aan siinayo ragga xukuumadda inoogu jira oo aan kelmaddeedii iyo kelmaddoodiiba aan odhan doono. Awal mar xafiisyada aan ugu tegi jiray oon odhan jiray aanoon xilhaynin waa maxay? Waar hooy dhalinyarta halala shaqeeya, imikana alla yaanoo xilhaya yaanoon xilhaynba, xafiisyadiina waan idinku iman doona. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigayaa wax la qaybsiga ummadda iyo saamigii beeshan ay lahayd ee 1960 ilaa iyo maanta oo aynu joogno 2022 aynaan wax saami aynaan ku haysan dastuurkii qaranka ee loo codeeyey 2001 oo ahaa in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay noqoto dal madax bannaan. Saami qaybsigeedii dhabta ahaana aynaan ka helin dastuurkiina aan lagu dhaqin dadkan iyo beeshan ay ku dulman yihiin calankan iyo ciidan iyo dastuurkan iyadoo aanay cid uga xoog iyo xiniin badnayd toona aanay jirin ayay noqonaysaa. Haddaba hadalkayga aan soo yar koobo, waxaan doonayaa oon qodobka koowaad ka dhigayaa aan doonayaa inaan dul istaago xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka. Xisbiga UCID anoo afkiisa ku hadlaya waxa uu adkaynaya oo aan uu doonayaa inuu hoosta ka xariiqo in doorashadu ay dhacdo 13 November 2022 biidmi illaahil kariim. Kaas waa qodob. Qodobka guud ee ballanqaadka halkan waxaan doonayaa inaan idinka soo gaarsiiyo farron guud oo ka sido gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Faisal Cali Xuseen xafidahullah, afkiisu igaga yidhi salaam guud dhammaaniga gaarsii beelweynta axmed sheekh isxaaq. Fariinta uu isoo faray waxa weeyaan ballanqaad aan bayd lahayn oo toosa weeyaan, taasoo u ballanqaadayo haddii uu ku guuleysto xilka doorashada 2022 biidmi illaahil kariim in beesha lasoo gaadhsiiyo beelaha kale qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaanteed. Iyadoo kow uu ballan qaaday oo uu caddeeyey gudoomiye Faisal Cali Xuseen in beesha la siin doono mansabkii iyo saamigii saxda ahaa ee xaqa u lahayd oo ah inay hesho wasiir buuxa iyo wax ka badan. Qodobka labaadna waxa weeyaan in dhammaan beeshu deegaanada ay degto la gaadhsiiyo baahiyaadka aasaasiga ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo in la siiyo saamiga ay heleen beelaha kale ee la jaarka ah ama la faca ah ama la deegaanka ah ay ka mid yihiin inay helaan ceelal dhaadheer iyo inay helaan dhaaman biyo labadaba. Waxaan u imanayaa arrimaha toolnimada waxa weeyaan midnimadeena iyo wadajirkeena iyo walaaltinimadeena iyo wada dhalashadeenu midnaba waa lama taabtaan oo waa muqadas, taa meel baad ku kuntanaysaan dhammaantiinba. Haddaynu axsaabta ama saddex xisbi qaran aynu kala galno oo ninkaasina uu UCID kasoo jeesto, kanoo wadan kasoo jeesto, kanoo gulmiye kasoo jeesto, guud ahaantood waa walaalo. Meel baanu shaaha ka wada cabnaa anigiiyo Yunis Axmed Yunis meel kasoo wada baxaya markaan la arko. Dadka qaar baa la yaabo oo shooga mararka qaarkood, laakiin waa xadaarad naga dhinnayd oo hadda aynu gaadhnay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay wada dhalashadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wada jirkeennu waa muhiim. Qodobka kale aan doonayo ragga xukuumadda inoogu jira inaan idhaahdo anigay adeerada yihiin oo raggaanu soo wada shaqeynayna ay ku jiraan oo xildhibaan Axmedow ku jiro oo aan macalimiin jaamacadeed muddo dheer soo wada ahayn, waxaan doonayaa isagana inaan idhaahdo oo idhaahdo horta dhammaan ragga xukuumadda inoogu jira waxaan leeyahay muujiya xiniinihii
لغوية قاني أحمد شاب صحاق أما بلوين تا ترجعني تسالك أبنبا ندسينا يا تسالك أبنبا ندسينا يا دلكن هلقنكي يحرينتي لاسو مري وحارق ووين أو حقوقال أح أو دادكي دلكن أسوى دقالمي أهيا إيشاقن كاريا شقار أما دقال دقار إنا لقالي تشيرين إلا أو كتيرو نين ترجعلاه شاهد الله maanta tii ay ugu xoog iyo xiniinba beeleba waxay noqotay waa maxay in dadkii iyo deegaanadii aan ka soo jeedna waa maxay saamiga xaq ah ee wal hayeen aan la siinin saadaradeed waxaan doonayaa in aan ilaahay xukuumadda ku jirana waxa la idinka rabaa matalaad dhab ah oo aan dhumasho dhawr ku muuqdo aan hay taas way ka badan waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa saddex waliga ma gaadhid nin maalin ma gaadhid ninna sanad sanad ma gaadhin ninna waligaaba ma gaadhin ninka u dambeeyay waligiiba gaadhin waa ninka kaana go'aansan baa leeyahay waligiiba gaadhin ninka kaal wasiir wanaagsana waligaa ma gaadhin kolka wasiiradeena iyo ragga xukuumadeena ku jira waxa la yahay waxaan u leenahay waa la idinka wasiir wanaagsan iyo waxaan leenahay halka halay naga soo xoo dhumashada dhawrka muqdisho laga daayo waxa aynu xaq u lahayn aynu calanka aynu hoos joognaa aynu xaq u lahayn dastuurka iyo nidaamka dawliga aynu xaq u lahaynaa yaan laga gabanin dhalinyarta haloo hagar baxo qodob waa qodobka xaqna waxa ila jooga salaamaha oo hoos digala hadlaya inta hadalkana xog baan u dheereeyay baan malaynayaa waxaan doonayaa oo kaliya taynaan waxooga ka idhaahdo oo halkan fariin uga diro walaalkii maxamed daawudna aad baan ugu raacsanahay horta waxaan aynu leenahay ee aynu doonaynaa ma aha wax la barayo oo cidnaba aynu u daba joogo waa wax xaq dastuuri ah oo aynu xaq u leenahay weeyaan waxaan doonayaa inaan idhaahdo oo aan doonayaa in la soo celiyo dhammaan kuraastii beeshu lahayd ee la gacan bidixay number 1 waxaan doonayaa inay beeshu hesho wasiir buuxda oo ay xaq u leedahay beelaha dhigeedna ay xaq u leeyahay number 1 laba waxaan doonayaa in la soo celiyo agaasimaha guud ee ay beeshan lahayd ee qosol qosolka lagu cunay saddex waxaan doonayaa in la soo celiyo kursigii aynu ku matelaynay guddida diiwaangelinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isaga dheer misaaligiisa halkaan kursiga aan hungureeyay anuu hungureeyga galay suldaankayga aan la soo hadlay suldaan arkaas aan doonayaa baan idhi adeerkaaba ku jira buu yiri ducaan qaato halkaas aan ka baxay laakiin waxaan maqlay maalin dhaweyn kursigii inay beel kala qaadatay laakiin aad baan uga xumahay waxay ahayd in dhigayga oo walaalkay ah ama beeshayda inuu waxay kursiga u qaato kursigaan waxay leeyahay ala soo raadin sidoo kale waxaan doonayaa xogayihii guud ee ay lahayd beeshu ee inuu ku matelayna gobolka Gabiley 1906-kii isagana waxaan leeyahay reer Gabileyow sidan gaabti waa la wada leeyahay dhulka inoo dhiga aynu wada cunno waana wax la wada leeyahay xogayaha guud 1906-kii ilaa ay anaga lahayn maantana anaga xaq u leh imikana anaga u soo diyaar garownay taana waa la idinka rabaa waxaan leeyahay sixnigaad kor u la istaagteen hoos u gala way waxaan ku soo gabagabeynayaa tusaale yar oo kooban oo aan siinayo dhalinyarta inkastoo aan qodobkii dhalinyaranimada aan xog u dul istaagin oo ay la fiday caadifada iyo ayn arrinkan weyn ee aan hayo iyo xamaasadeedu aad u kacsanayd awgeed waxaan doonayaa tala soo jeedin kooban oo dhigi soo jeediyo oo mid aqooneeda waxaan doonayaa koow in loo sameeyo beesha in beesha la ilaaliyo ilaalinta la ilaaliyo wadajirkeeda iyo wanaageeda iyo wada socodkeeda bismillaahir kariim qodobka labaad ee soo jeedinaya waxa weeyaan in loo gurmado dadkeenii iyo deegaanadeenii aynu ka soo jeednay ee isku darsameen abaarta miyiga iyo abaar magaalada labadaba qodobka saddexaad ee soo jeedinaya waxa weeyaan in loo sameeyo dhalinyarta guud ahaantood data based system si qofka maalinta shaqo ay soo baxdo aan loo raadin oo la oran fiilka caafimaadka iyo inoogu jiray iyo fiilka engineeringka iyo inoogu jiray iyo midna toona markay doorashooyinku yimaadaan waa maxay aan la isdoondoonin waxaan oran lahaa system database program ha loo sameeyo engineeradan way fadhiyaan anoo waan ka caawinayaa qaybteeda bismillaah kariim qodobka labaad ee aan doonayaa waxa weeyaan in la sameeyo xafiiska xiriirka xildhibaanka iyo dadkii soo doortay in xafiis gaar ah loo sameeyo ma joogo engineer Axmed kelmadda laakiin waa maxay dhamaantii waad iga gaarsiin doontaan dadkii soo doortay in xafiis loo sameeyo ay kula kulmaan oo waxay tabanayaan iyo waxay toosinayaan baa ay u samariyaan iyadana fariinta xildhibaan Axmed insha Allah anagu waan gaarsiinayaa idinkuna waad gaarsiin doontaan bismillaahir kariim
qodobka saddex aan ku soo gabagabeynayaa wuxuu noqonayaa biid millaah al-kariim in adduunku maanta waa tiro iyo waxa weeye waxaan ku soo jeedin lahaa waa maxay badinta taranta waayo adduunku wuxuu noqday maanta waa maxay tiro la iskugu faanaya olgaan waxaan lahay dhalinyarta horteeda joogta qodob badan la horteeda soo fadhiya dhammaantoodba idinkuna taranta aynu badinno aniguna kow baan ka ahay bacda rabadaan loo dhaafa meysa biid millaahi kariim aad na waan idin salaamayaa guud ahaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu cabdisalaam aad iyo aad buu mahadsan yahay labadooday baan ka horreysiinayaa labada guddoomiye sadex fadhiya igar halahda ibraahim sali baa halka lagu yeerayaa cabdiris maxamuud yuusuf baa ku soo xigsiinayaa waqtigu waa waqtigaa qabsaday shan daqiiqa helay laakiin